waftigan oo isugu jira gudoomiyaha gobolka Tobreer, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo taliyaha ciidanka birmadka ee Soomaaliland iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ceebta booliska ee gobolka Tobreer iyo gudidii labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Hawdka Tobreer ayaa safar ujeedadiisu tahay wacyigelinta nabadda, isoo dhaweynta labadaasi beelood iyo daadejinta heshiiskii labadaasi beelood ku gaadheen magaalada Burco ku soo maray deegaanada Hawdka gobolka Tobreer. waxaana deegaanadaasi si weyn looga dareemayay nacawda nabadgelyada, iyadoona mas-uuliyiintani ay dadka deegaanadaasi Hawdka Tobreer ku wacyigelinayeen in qof kasta uu ku noqdo deegaanadiisii iyo sidoo kale ganacsigiisii. laga bilaabo taariikhda maantana si toos ah loo furayo, isla markaana loo dhaqangelinayo in laysugu yimaado deegaanadii iyo sidoo kale xoolo daaqsinkii. waftigan ayaa mid mid u tegay deegaanada Cadow, Yurabali, Samatar, Cali Saahid, Ceega, Xangeeyada, Qabri Gurood, Harada, Xuseen Xamar, Warsamo Cali, Bilbil Weyso, Sayare, Waraabe iyo Bisiqa, Laandharooley iyo sidoo kale IDP-yada Guryasamo, Cabdicaase, Xayir, Laamaha Cabdigeed iyo sidoo kale deegaanada Suryo iyo Iskudhoon iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada Hawdka gobolka Tobreer. gudoomiyaha gobolka Tobreer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ah raggii u dib jiray islamarkaana qaybta weyn ka qaatay nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanadaasi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka Soomaaliland Cabdi Axmed Tiir, barisaab ku-xigeenka gobolka Tobreer Maxamed Xasan Jaamac Xuday oo bulshada ku dhaqan deegaanada Hawdka gobolka Tobreer goobo fagaara kala hadlay, ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo xumayn iyo deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadaasi. maanta waxaan idiin sidnaa nabad iyo caanaan idiin sidnaa. laga bilaabo 20-kii bisha laga bilaabo oo daraata ahayd waxaa xidhantay nabaddii shaqaaqadii ka dhacday Hawdka gobolka Tobreer. arrinkaasi wuu xidhmay, dhammaantiina way isgaarsiinaysaa.